kala waadixiso oo ka bixiso jawaabo maangal ah. Kow, ciidankii la lacaa. Inta uu ku jiray jawaab celintiisa, mudana Kaar ayaa isticmaalay erayga ciidankii la lacaa. Waa la helay. Haddaba dowladda iyo madaxweynaha uu afkiisa ku hadlay, mudana Kaar ma waxay aaminsan yihiin ciidankii la lacaa, miseen ciidanku ahaa ciidan tababar ku maqnaa? Kala doorashada iyo xulashada erayada ayaa macno ahaan kala habboon. Dad badan oo faaqiday hadal jeedinta afhayeenka ayaa qaba in jawaabta laftigeedu u baahan doonto in laga jawaabo. Laba, balaayo ayaa idin warantay. Hadal kale oo aan fasiraad badan loo hayn ayuu ahaa. Si kooban, balaayo ayaa idin warantay waa cid kasta oo ciidankaasi wartaban ka sheegtay. Waa balaayo iyo baas abuurayaal. Jumladda marka sideeda loo qaato, waxaa soo hoosgalaya mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigan oo ka mid ahaa dadkii ugu hadalka adkaa ee ciidanka wax ka yidhi. Saddex, sirta ciidanku waa dhowran tahay. Afhayeenka madaxweynuhu isla isaga oo xukuumaddii hore duraya waxa uu sheegay in haddii aysan xukuumaddii hore iyagu hadlin, balaayo u warramaysa dadka. Su'aal isla ciidanka laga weydiiyana waxa uu sheegay in arrimaha ciidanku ay sir qaran yihiin oo aanay mudnayn in la faafiyo. Haddaba, ma dowladdii hore ayaa ciidanka qarintiisa ku saxsanayd? Ma mucaaradkii hore ayaa balaayo ahaa, mise labaduba waa khalad? Intaasoo xog isdiidan waxaa baahiya laba maalin ka hor afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya.